شويه ويلها حقيقه خاطو ذكر ترجمه مبروعه خاطو ما لوكا يحكوا لها خاطو رير دي مرارة وما حال عايدة من قصة ملاها وكاسية رويا الله وانا عليها مصنيو اي اي والله بير قالها وحمدو عادر قالها هذا كي نقاسح هذا كي نقاسح فرية دي نقع ما عايتنا اقول كنو عايمها برقى رالها وقصع نقاسح على فرية سوكينا تعايمها سوكينا تعايمها كاس ما الرالو ادوي ادو دغاين كيبن مودي بوكت نيو اي وحن كوسو غوبينيا نيو خاتومه لا شيغي وحا شيغانيسا اد كو دوديسا اد دود غيرينيسا وا غوبل خي دماير سو يي توغنر يي سناك ماركا نين اديغا كو شيغان ايو غورياغي عاصمادهاغي شيغان ايو كوله ان مغعاسا لا يلاها انو waa xadoon isay ku laa toqdeer baan marka maamula iyo waxa uu ku sheego marka saas wax ku fahmaysamiyaa war wax qaatuma la yiraahdo ma jiro dul baante wuxuu degaa laba degmo oo gobolka soolab uu degay ayuu madax banaay waa degmada tarax iyo degmada laascaanood oo waliba la degayeen ma kala ilaaf qashin iyo haaf oo haaf degayeen ayna wax shaqo kuma leh degmada kale waa la wada degay gobolkaas la ilaas sanaagna hal tuulo kuma laha hal tuulo oo leeyeen oo dul baante leeyahay وقال قصاره قلت له بس فوقفلي فوقفلي عليه فوقفلي فوقفلي دوا و تولن لو دغين يا سعد يونس و دغين يي و نبا قليلا بعيده يي و خوغاه نمن لي احمدي يون دول بايدان مرن و خن با هلكن لي دي كشيخ شي و دبدنا و اسكا قادتين موقته الدق ما يدل بانت لي كو طال السنه باجرته عينه ما مره ما حجدا يري غاب مره تر وين مره الف وين مره حيس ماله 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 سوكو هاي سحكوكو سوكو بقى قالوا بعينا فعنو وردك البا كسو عظم موضن كان يو شيك عروري الدنيا وحارسك اللعبة وحالا هو حارسك إلو مرالو وحد طبعنا ساعد دقالك اللي عكا قيب قادو دقالك اعلامي او شووت مساس عقاو بوش كاغا ايو قريقا ايو سوكا عظم مركا حدكا موضن كاينو شعلا قادنو البانتن يو والا مامرا والا مامروشري والا مامروشري والا مامروشري سمعنا إن عبد الحسن مامورو تشري عبد الله مامورو تشري والكافر دي عينما فرط سندو مامورو سياد براد عسكر بيو النقضيون وديو شغيه يلالكاس ميال خواي وحكاها عين ماتشرين نمك وحانا يا حين باقا دكتي غرادة سرعدين تا سلطان كا درويش كا كان كا أستاذ مقلو بحبان كابع القبالة وبحوية كاسا كل ساعة القبالة لوان كاسيدا ما تشيرتان كورا داق مو خوسو بغبينيا ما تشيرتان كو ميكا كونتنين اوردر بحانتا حداي قورتي غويا حاول لبا علاش ويجين مش كلمه ما ودان كرا هل كلمه والله ما ودان كرا ما درت سدا سا لو لا ما تبسي عرب ديرين ولا دقمنا وحنا كلا جوجيني او اما البانت لا تو محل رضو البانت وعلي ليا محمد لحق ما هيستان اقول ما لها دول ما لها محمد على دخمي العايش دخ واقو سلام يا هذا واقو سلام اي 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 وسو اي خل وادك اقسم الله الجواب على الجواب وسعي يا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نستعين صلى الله على سيدنا قالوا لي هلكن waxa soo galay maxamuud sheene waxa dadisi ka jawaabo i don't know ninka sinu qalbiga sinu caadi yahay in kale aniga waxa hadlay wax filay aqaligiisi qofka soo raaxay filay jawaab ma mana gartidino in xalaaqsano laga yaabo in aabihiin baad erkii u jeelka la saarud ku xiray yahay marka dadin maxbuusa dadka iska caadi wa iska hadli kara intaadan kaga baxo in hadalada faraha badna halka ku sheegay ni horta wax yani taariikhda halka maxamuud sheegay baan taariikhdaas wax alle wax ka jira ma jiro sababtoo ah aru waxaan aaminsanahay dawladnimada Soomaaliya wax la aasaasay 1898 waana halkay maxay heeday sartu loo baahan yahay maxay aasaaska laga soo bilaabay 1900 waa iska minor way wax yar ka jira ma jirto mid labaad territorialka xuduuda sharciyada marka la fiiriyo 1900kii marka baarlamaan baa dadku raadinayaa laakiin wax baarlamaan la yiraahdo ka jira xagaas ma jiro golaha khususiyadka la oran jiray adoon ma garan kara dadka taariikhda loo akhri taariikhda xagaa ka akhri satan taariikhda halkan la idin ku dhiga meelad buugta oo jaamac Umar Ciise akhriyin waan fahmi la yaanu ma garan karo maana fahmin wala sababta maxay ee dhalinyarada ee Hargeysa burca ay wareersan tahay waa taariikhdu laga ma jahmay ee taariikhdu si qurux badan oo dadada loogu dhiglay waxa filaya muranka maxay ee may keenay sababtu waa de laba dowladood oo inta isku tageen midowey ma jirtaa golo khusuusiyad oo maxay heeday niman toosana la soo diyaarinay yaqaan ku biiraga haye laakiin dowlad baa dowlad kale ku biirtay dadin kaanta cala xad dadin kaanteen qortay daasata laakin ma jirtaa taas wana waata marka
waxay suuf tarantayde maxay ee xuduud Soomaaliya ama xeerada 7ka dhexdeeda wax xuduud yaala yani haweeraa tii mustaqbalka taarto weyn ma tanay niyadina aad maxay aad gelisaan nin halkan baa hadlo saag iyo waxa ka hadlay moos waxaan u maray ragii daraga haaban soo gaadhay baa jiraa annamkii af xakamay ay dowladay yani ragii kibri jiray baa maxay baa yar soo gaadhay moosii taariikhiyahi waxa yaa ugu noqon baa sababta anoo diintii iyo akhlaaqdii ilaashanaya sababtoo ah waxaan sometimes saad iyo fublaadanku xakamayayada dagaal jiro dana waanad gobadnimo dagaalatan taabuus laakiin mid bay idin sheegaya waxaan filayaa aniga sida hadda ila eegtahay inaad xuduudda ku dhamaanaysaan yani la shak anuu sidaan amsanay laba cadaab baad maxay hayday insha Allah mutaysanaysaan cadaabti ilaahay subhanahu wa ta'ala ay waraad ninka buu caaytay ma soo calaabta ilaahay haqii ilaahay sigel adoo adoo caaytay ninka adoo caay laakin ilaahay wuxuu qofii qadiyar in waa calaab in galo jeneel galay laba wuro no waa ka hadlo in yar malo yar deen yar waraa iskelo ya hayga diba hingiri oo ma soo salaamay aad baan salaamay waan sirena sodow ninka la yado doktor awl calaabta badan waxa yam silaba no haya wanaa tan wal ku soo awlo awl be awl hay waa mahmud bay saarnay way maqlasan sameynaan suurax ah warfaan ku salaamay lol sidoo kale waxaan salaamayaa dhamaan dadka lan ku jira wiilal iyo hablaba niman yahoo horta laba arin inaan fahamno aad u muhiim tahay mid wax ku mahamsan maxmuud sheen oo runtii aad mutqaana arintaas u cadeeyay oo aad dadka reer Soomaaliland 1966 June markii ay mutqaana de midowga sharci darrada aan loo haynin meel sharciyo lagu midoobay dastuurkii ay sameeyeen 1960 la sheegay dadka reer Soomaaliland uma xodaynin meel ay ugu codeeyeen ma jirto marka dooda halanka socotay ku soo gaaray waxa ahayd dastuurka Soomaaliland dadka desol uma codeeyeen gaar ahaan baad desolyan oranay dul bahanta uma codeeyeen marka anaga waxa loo baahan hal arin aan fahmin war dadkan ku dagaalamaya sol ee gaar ahaan dhasaanad qabsaday ee mataqaana in Soomaaliland ku soo duulay ma dhulbahanta may dhulbahanta ma aha laakiin dhulbahanta ee awrka lagu kacsaday oo walay noo soo dhaxmaray marka runta laga hadlo laakiin waxayna la dagaalamay waa dawladda Soomaaliya iyo mataqaana wadamo xulufa laa oo ayad wadato marka waa maxay ujeedadoodu waxa weeyaan ma aha inuu dhulbahanta dhulkiisu uu Soomaaliya ka mid noqdo oo sida ay sheegayaan ay leeyihiin Soomaaliya ayay dadkan doonayaan saadirteed waa inay anaga naga mid ahaadaan ma waxay doonayaan guud ahaan in Soomaaliland ku qasbaan inay mataqaana filisteed oo Soomaaliya ka mid noqoto waa tuugoon weyn dhamaantood waxay ku leeyihiin markii hadda doodaha la soo galeen waa dad aad u jaban runtii ee waxay ku leeyihiin dastuurka Soomaaliland kama aanan mid noqon wadanka Soomaaliland ba kama noqotki Soomaaliya ee ku soo galay dhexdeen meel ay ka mid noqotay ee weligeed aleedna majority ga ayaa meeshan waa majority ga waxa ay codeeyeen dadka reer Soomaaliland inay ma taqaana Soomaaliland tahay dalka madax banaan Soomaaliya intiisa kale dowladnimadeedii gobnimadeedii inay dib ula soo noqotay ay lumisay marka iyagu waxay doonayaan waa in ay ma taqaana Soomaaliland dhibaato ka dhaxabuuraan u geystaan dhaawac ay awdalkiyaan dadka reer Soomaaliland qabil u kala qaybiyaan ay runtii mushkilad uu halkan ka dhaxagajiyaan oo jeedada ugu weyn ee leeyihiin marka dadka reer Soomaaliland waxa lagu gudbaa in arintaas sida u fahmaan ayna u fahmin oo ku kacsiin dulbahanta halkan oo Soomaaliland diidan iyo cadaalad darro halkan jirtay waxaas ma war hadii laga hadlayo Soomaaliland waxaaba waa weyn oo waxa jira dhaqaale ugu badan meelaha uu gala waxa kamid ah mataqaana laascaanood iyo deegaanadaas weeyaan oo ogtiin talaba sentiyo gara ayaa mataqaana lagu naasmujinayo lisini marka ilmada reyalo saami ka maqan ma jiro wax ka maqan ma jiro laakiin xaqiiqad waxa weeyaan dawladda Soomaaliya oo runtii aad ogtahay in iban xitaa maamulka goboleedyada buundaan noqoto waxaan dema taqaana kala duwan imka ay sameysatay tii ujeedada loo sameeyay ku xumeyn Soomaaliland lagu xumeynayo way ka fikireen waxa ay dhahdeen warsi Soomaaliland lagu ekeysiin kara inay yihiin dad reera oo mataqaana araysan saad halkan ay la soo wada istaagayaan waana qabiil kasta maamul loo sameeyo adduunkan waa inaanu ka iibino inay mataqaana sida dadkan uu ka mid yihiin tan oranaysa dowladda Soomaaliland qoomi ma noqon karto inaan halkan ka hadlayo arkay
أو nationalism system كما قالن كتكرسون هذا دولة قومي كما قالن كت وايو القبيلة ده متقن سومالان تكن لفتركوا واحد دقين سوماليا وسومالان وسومالان ترسك إسكاله سومالان تذكرس سومالان إسكاله تريتري جد كتيرة إن تدخل سبحانة متقن حقوله وأنا تسوي تستور كنقري إن مري دولة سومالان أي حلو بهيني بتشكنام بدن سميسو إن أنا متكلوا حقبة إن إنا ما تقعنا دي دتك هو أنت صور رسومالن الدولانك قوة إيه ما تقعنا دي سوماليا قوية في الدنيا صور رسي الدولة الصومالية دي ذكر يعزو أنا الله تقع على من قبع وطن كلاجسي كايو وإذا هتوح عقبت كويه دتك هاس أي صور حمرين الأسعانو تقل دوين كي ما تقعنا أي الأسعانو تيوغين تنبيو بدن ميكي كيستين تباتوين بدن بيو كيستين تلك شعب ميشي تقل عبورين بدن باتير مركا دتك هاس نوح من سلوك الدولة الصومالية إن وانا دي لولكي يمتقان دوقي بودن كي كاميدا مركا وحلو بأهن دولة دي سومالي لان إن حكومة ده هلغن شوكتام حكومة ده هلغن بي إماني إني أهرين تاس متقان أي عشر ربضان كبرتان خلالاتي أي سمية أنا دن بقول مقوني تدكي دي شعب كيدين أي نهو سهسيني أي خنط أشيغان أو أي لحظان ور سوماليا إلي وان وذي أغنى دمانتي ونفهمسيني سومالي إن عدو كوتي وان أغنى إني كروها اللان أو أي dadkan reer Soomaaliland u diyaariyaan inay cadawgood iska celiyaan waxa ognay shacabka Soomaaliland inay cadaw kala lahayn cadawga kaliya tilayn waa Soomaali dadkan dowladnimada diidan hormarkooda diidan ma taqaana in doonistooda kor istaagaan qabiil u kala saaraan tee blue revolution iyo tashakada ee arkisi talanka soo jeestay filanka dhawayd laga sheekeyn jiray en marka xukuumadaha dambe ee imanaya waxa loo fahmay inay dirsan xaaladda inay ma taqaana dan yarada iyo shaqadan adag sameeyaan dadka reer Soomaaliland jehadan imka ku socdaan laga wareejiyo qabyaaladan iyo qurunkan iyo balaayadan laga dhaxsaaro reer Soolna adeer xaqood way helaan in xukuumadii in ciyaal marka dhamaantood riyaalay iyo dhamaantood marka soo eegto iyo idan xataa Muuse Biixi iyo Siilaayo Muuse Biixi tan imka muddadii madaxweynaha usii Ahmed Dabdi Spoktan gudoomiyaha baarlamaanka ay noqdeen oo December gudi waahistan marka تي ريال السوق اللي سامي في عمبيكا هايستين تي إن الرجال اللي سكبت دابا وسيره وناكس عمبيكا هايستين مركا وحلو بها هاي هاي إن نمانك وحوكا ما مقنا إيا صوماليا أيا تول كاليغا نيسا أي زوميلان وأيديك ستو إن ميدا قلينا حال مدينة غوصمر وهر حدي وحكا استعدعي حدي وحكا استعدعي إيغانا ده هسي وحي نقونا ساميلا صوميلان لو إشتغل ويلجيد بيهانس صوماليا ويلجيد يقليهد وإنو إشتغمالس een way kasoo dagaal galaysa way soo abaabulaysa way meel xadi ku yaalan een xad bilaleen een Soomaaliya marka waxa soo dhan wax loo baa inaan istiidsin in way qadala noqdo xaqiiqada la si toos ah loo wajaho een dadka reer Soomaaliland een ma taqaana la mideeyo minimadooda laga shaqeeyo een la abaabulati ma taqaana oo wadankan een cadawga ku ana ay si fiican isiga celiyaan warwalba war haday nabad iyo amaan helaan dadka ugu horeeyay duulanka u soo qaaday waa dadka Soomaaliland weyn marka ana waxa muuqda in dawladdeen iyo xukuumadeen ay runtii hurdeen ay iska aamusan yihiin xitaa waqtiga dagaalku socday waxa arkay in dawladdeenu lahayd waxa gudlaan ay soo weerartay oo badanaa Soomaaliyada oo la arkay in ciidamadii elektriga lagu soo toobay dawladda federaalka mid aha dana falaayta korkor wax laga sheegay qayb ka ahayn argixisada qayb ka tahay shabaab in ay meeshii joogan la arkayo ayaa hadana ma taqaana intii aan aad looga hadli jirin een kadibna de waa ka sabayna de dhulkiin la nagu qabsanayo oo lokayanaga iskala iyo badeen guduud ma taqaana de waayadii taxmar ka socday diba arkiis marka nimay aan waxan hadalkii ku soo gunaanadaya waa armeeshan Soomaaliya la yiraahdo waxay u taqaana dadka reer Soomaaliland goono qosato waxay u taqaana Soomaalidi waxa u taqaana argagixiso wareeyada soo dhan markaad qeexdo si dhiib ah u eegto waxyaabo dhigaaga lagu banaysanay een argagixiso aad waxaad arkaysaa ee Soomaaliya oo dadka qabiilada hadda mantaqaana daaroodka iyo hawiyaha ee 180-ka in shabaab oo raxweyntu ay ku soo xigto oo mantaqaana dirto oo hadii hadda shakhsiyaadka isaaq ay ku jira leh hadda 100% halka ma ayaa hadii hal qof la arko argagixiso waa argagixiso aad ciyaalku dheerere imka dhashay ku barbaarinayaan u leeyin in idinka duulan nagu oo na qirxiyona dhibaato wax kalena ma aha dhigaaga la banaysanay in lagu dilal doonayo in lagu mar labaad wax suqal doonayo garans dhanka kale waxa arkaa saadi ereyadan foosh waxna oo adigoo ma taqaan Soomaaliland oo in
ninkii asalka u ahaa de Soomaaliga indigenous kiya ay wax la doonayeen lagu raado Soomaali diid baad marka waxa soo dhan wadulaan dhinac kasta ma taqaan lagaagiya nolosha diba duulan lagu yeen marka waxaan niman yahay leeyahay war xukuumadeena iyo dawladdeena way in hurdada ka kacdo way in sidin wax ka bedelaan waa in ayna dambo u ogolaanin inay ma taqaan cadaw ay Soomaalina soo fargeliyeen waa in hadii dadkan dhig baa lagu ilaalinayaa bilaash Soomaalina lagu xoreeyo rag baa ku maqan yar yar meeshan lagu ma imanayo Soomaalina kuma abuurmin taariikhdeedu waa ognahay in dawladnimadeedan dambe ma taqaan ee balaaya ka dhacday meeshan waa lagu leeyahay magaran marka waxa loo baahan yahay in la ilaaliyo legacy-ga iyo taariikhda in la ilaaliyo in dadkan doonaya taariikhdaada inay baabiyaan liska celiyo aad si celin kartaan waxa weeyaan inaad ma taqaan dhig ku ilaaliso weeyaan waa in Soomaaliland dhig lagu ilaaliyo ana marka waxa leeyahay uu waree Soomaaliland waxba Soomaaliya ma taqaan fajideed ma taqaan ama dhinaca doontaa inay gaati maade in waxay ujeedadeedu ultimate goalkeed waxa weeyaan inay ma taqaan anaga dhulkeena la siin marka waa inaynu u diyaar garoonaan leeyahay dawladeenuna waa inay sida imkaanka wax ka bedesho waa inana lasxaanoodna laga saaro lana xoreeyo dalkana sidiis lagu soo celiyo waana soo celiyo ma lahaa aad doonaa su'aal ma ku weydiin karaa doctora walow weydii waay waxaan su'aasha weydiinayaa waxa weyn haba dhan ku weydiinayaa maxaa ku dhahday maxaa la dhahaa dahada jar waxa la dhahaa quwadda aqliga iyo ka madaragtay maxaa ku dhahday yaa ka faa'iido badan marka miyaan la oran karin Soomaaliya intan 60 moon iska dhigayna maxaa ku dhahday cadawgeena badan cadaw baa la ino yahay Soomaaliya nagu soo maqan Soomaaliya waxaan ka dambaysay inuu leenahay Soomaaliya miyaan la oran karin inaga u sababa inaynu isku dhexmilnaano oo dareen cad aynu kala maro weyno aqliga saxda ah iyo maxaa ku dhacday siyaasaduna miyaanay ina siinaynin damoor aynu sida qaydina aan ahayn bisayna ahayn ku sii dhex jirno ay waxba yaan la siyaasadeyn iyo maxaa iyo maxaa yaan la siyaasadeyn iyo maxaa ku dhacday safiirada yimid ah iska yimaadaan iyo maxaa ku dhacday wada hadalannu la galna waxa inta la leeyahay in sheekadu sanadba sanadka ka dambaysa si xayisayso oo inta dadkaagi maxaa ku dhacday la dhex galayo oo la kala furfurayo oo ay tahay ee xukuumadeena ku buurino inay meel adag oo cad iska taagto oo Soomaaliya wadan jaarka ah oo qofka muwaadinkeeda imanaya fiisa uu ku yimaado oo wax wada hadal aan la joojiyo oo maxaa ku dhacday wax safiro Soomaaliya sheeganaya la joojiyo markaas ilaa inaynu inagu dheereysanay cawaaqibtuna ay tahay in suntu fudhuso dhex gasho ku furfurto miyaanay markaa ka haboonayn in aqalka iyo diblomaasiyada iyo sharciyadu la horta laga shaqaysiyo inta aan qoriga laga shaqaysiinin taas waa su'aal su'aashayda labaadna waxa weeyaan dadkan reer laas aanood waxa weeyaan laba miyaan isugu jirin arintu inaynaan iyagana ka soo qaadin dad iyagu aan aqliba lahayn oo fikirayno wax dib u tirsanayaan ama garan ma gardaro ki dooni baha ahaato oo ay tirsanayaan oo in lagala hadlo ay tahay ay jirto tanad sheegaysana ay jiri karto oo inta marka la soo dhexmaro oo meeshii marka qasantay dadkii carodan ee iyagu wax gaar ah Soomaaliland ka tirsanayaan iyagu ka carodan in kuwa kalena ay ka faa'iideysanayaan laakiin ayna ka soo qaadin iyagu waxa jirin boo aan aqliba lahayn oo fikirin bay bas la soo adeegsanayo taas inoo duqaynaya oo iyaga laftarkooda aynu ku xir ixtiraamno inay mowqif iyo madaragtay maxaa ku dhacday iyo dhibaatooyin ay tirsanayaan oo in laga hadlo ay ka mid tahay laga yaabo in inaga wax naga xadameen xageena labadaas su'aalood tan ku weydiin lahaa ah ma mid hore xaliimo ay haber aan ku salaamayaa in mid hore waa run weeyaano in arrinta la inaga soo awdo oo wada hadalada Soomaaliya la inaga joojiyo oo ay Soomaaliland ma taqaan aadee isku milanka iyo integration kale inuu dhex sameeyay dhibaatooyinka wada hadalada dhan ay noo soo jiideen arrinta la inaga oodo waa arrin waajib weey marka waxa ila tahay uu in safiirada imanayay iyo waxaas ma taqaana deynu ku soo dhaxmilankaas la jooji waa waajib yahay inaguna kula xisaabtoona nidaam iyo muwaadiniintooda xitaa muwaadiniintooda sida kuwa Jabuuti iyo kuwa Itoobiya iyo kuwa Kenya kamina fiisa ugu samaynayso adugu sa laakiin markaad maalinna ku yimaado Yuusuf Karadeed soo dhaweysad madaxweynuhu isla sawiro maalinna kii safiiraha la isla sawiro maalinna kii xildhibaanka ka ahaa ee maxaa ku dhacay
abii geeriyooday la isla sawiro ee qaran dunis soo leeyno ku faxnaa hay marka inaga sheekada jilcinayo oo isugu sababay in layna soo dhixkalo layna furfurana amiyeenaan oran karin bakula inagu waa ama waqfa ku soo champion dib ka qaaday ku soo qaybiyay oo may uska doon kubane iyo diban ka galiyo soo een hortan iyo een ustaad maxamuud baan aad u salaamayaa maxamuud cali dewa dhageysanayo waa lagjar ku sii daayay runa daanaga iyo malal horta waan sii helayaayo iska dehuwan baan een siyaasiinta Soomaaliland way iska huwantaasi oo waxaan hadii dhab laga yahay runtii waxaan basidan umay xumaadeen wuxuu yiri shakhsi Turland toosin waaye ma dawlad Turland toosin karaya buu geelayaashii berbera kolka een runtii een waxaan anbaa mashquul kan badan ayaa inuu arkano anbaa confusion kan lugu jira de waxa weeyaan inagu in iska hadalnaayo halkan way ku doodanaa una dad go'aan gacanta ugu jira manihin mananihin de dad wax bedeli kara ee duuday gacanta ugu jirtaa waxa weeyaan waa siyaasiinta anba mucaarid ha noqdaan ee biyade ee meesha ku soo socda anba dawladdaasi meesha marka xukunta ee gacanta ku haysa waxaan oo dhanada masiibadan oo dhana iyagun bay ka yimaateenoo imika isbeddelkan aad sheegaysaan aad ka doonaysaan de Maxamed Cabdullaahi Cumar iyo de Xirsigan iyo ragii kolkii horeba kamid ahaa waxyaalaha aynu eedeynay iyo integration-ka iyo waxa soo dhano qaldamay badda imikana waa kuwan xaggan de wadani uun ah kulka de wax bedeli doona uun wadani waa in am siyaasadeen oo madaxweynihii maxaad uga boodeed shaqaalaha yaryar oo hoos u dhigay oo saaraysa xaal maxaa aad u madaxweynaan baa istaraha qofkan ma target adigu ka dhigatay ninkani inala mid weeyaan way isku seeyeen bay ku wada fadhiyeen ma yaa labada wadani galay un baa sheegay saar madaxweynihii ay ninkan horta ninkan lagu suray iska daadu ninkani kama duwana erro kama duwanaa kulka shakhsi ugu adigu shakhsi weerar ma yahay xukuumad marka sheegaysaa tii uu sameeyay ka aamusayso aalihiina sheegaysaa adigu ma gaa kulku qof buleeyahay ha ka soo dhex gelin waay goorka saddex faas soo leedahay anagu ma musabiix baan waxa qaldan qaldan ugu daa xal ma hayo inta uu qof diiday marna waa shakhsigana oo la u tagde oo la hadal anaga maxaad laga wajiin shaqsigeed sheegi madaxweynaha saaratay madaxweynu ba saaratay aanu madaxweynaha ba kama hadal ee waxaan ku sheegay xukuumadana aanba wasiir saaratay waan ku aragay xukuumadana laba wasiir ka sheegtay madaxweynay lahayna madaxweynuhu la raaci uu baan ku leeyahay dad dawladdu ku hadlayaa wasiirada dawladda ay u yarda xariibay da hadalkiisa u jeeda ay gannu da war hadamay hadamay u da may gaddadka waa loo daayaa laga ma dhex galo anagu ma nihin muusabiixi irana manihin kana jeega sidii kana soo wada jirna waa isku wada mid oo wada baataajo baan u naqaanaa kolka een shakhsiyaad wuxuu ma aha ee wax weeyaan waa siyaasadda waddanka lagu hadago een wax dhibaato oo de Muuse Biixi kaligii u leeyahayna ma aha kolka wax weeyaan siyaasadeena iyo systemkeena ayay de wax ka wada qaldan yihiin run ahaantii waana la mid waddani haddii wadani yimaadana waa kuwii shalay uun runaanti kolka waa shakhsi lagu bedelayo uuna waa system laakiin siyaasadeed oo waxa beesha yaala ragaaday oo confusion kan oo dhan afowa kolkaan madaxweyne la bedelo amba shakhsi la bedelo ma aha waa problemka yaana inagaga dhigin shakhsi aynu de haddii aad sanifsan tahay aad kaaga dhigto een runtii aniguna shakhsiyaad ba kama hadlo ama ba aqaanaba madaxweynaha la sheegay maxamed iyo xirsi ha maxamed cabdullaahi iyo xirsi dawa masiibada lagaba cabanayo kani waqtigaas yiraahiyo kuma jirinba xisbi buu ahaa waxba kamu hayn go'aanadan aad sheegaysidna ilaa imika waxba kuma ilahayna gaanada hore dhacay ee xukuumaddaasi ay raggani hogaaminayeen uu buu ahaa een ta kale wadanina la midun bay noqonaysaa iyo waa isboyl kaasi ee runtii oo dimashqulada aan bay waa qoladiin bay isku keen bedbedelaysa oo dhibaatada halkaasi ka joogta kolka een dhibaatada kolka ma aha madaxweyne ee waxa weeye waa systemka siyaasadeena xun een taasi waa taa kolka maxamuud ustaad maxamuud cali waa nin hadii goornta ku hadlo de siyaasi ma aha
بريو هلا واحد يجر مود الجري نسكب فلوس بين مود الجري لكن واحد وياني واحد بدنوك والريالتي يودو واحد بدن بوكا هذي إذا ماذا نكون بسود دعي أو دبتو يكن تسول كدعي كون خلنا الله ميدوم بيهاي أنا دنا عن خله كل خاني هو حويا وصل ياسد كهوريرينا أيه إسكس عطا لكن خير بين قدونتا وإن شاء الله خير بين ودك رجيلنا دي ما يجنا وندي سعليه ملولو واند محسن ميك فري رح يقول حلا وانا ملاينا يا موليد أبي أدبان دي سرامية أد يا أدبان دي سرامية ملولو علي وانيقي ملولي إني بيسو قليوية أرسلي ملولو هذا كان وانكو صدر الفتش لاتكينا ويابينا مركز سبيسكي أتكاي جيبا ليابي أنا ملول بانكو صوري صور كاقنا وان صور ديكي ومر إلي حكو صور كشوها لقو ديكستان سلاعا وطاسو أدي قنوات إنو ويدي كل كان محمود بدتكي كمدها إي وكي بوان محني تاسي واتها لو القضب هو مكان بدي وحويا يعني إن صومالي لان إي صوماليا ودقال نبي كنحيو ودادي دون تهو صومرت صوماليا سومالي لان اللي لدك على مساوى بيك ما دبعوي يعني قفك ملك لك دي ديا اما ملك للدبيب كرها ديا وقفها نحبين نشرين عذرك كاقا لفر ده حدي لقى قبض دميرها دوذ اللي مقاري دي داد كاقا حدي قيب سومالي لقى نكتو ودقال مركا تاسي هو تاسو انما كاد خيصول ورهي سومالي لان حق اي حقوق بقرنك سومالي لان بيكولي ويلا نسينو ويلا مامورينو امي كترانو شالي بي حاينو وحيكا دعينو والوغا عدي هريرها هايسايا لوليسايا قبيسينا حابين حابادا كوكوريسايا نيروبي اوشريسي اتشكتيغا اوشريسي اقربا اوشريسي ميلور بك والا قرريا اوه صوماليا هاي صوماليا هاي هاي وليبا اديك سنسا مقع كالاو دارو دي سميو لاح يا تاسوا تاسوا انتاسا قضب كلابان ومعني وحنو شيدا قفك انا ما انتفهم سنين صوماليا ايا صومالي لان انت قال كدحيو ولي بعد أيور رعسين يعني محوها ضدك أيور رعسين وأني ما نحب الشرير تهلا كل هلا مو بيعبو قطب كلام كهلا يا وحوي دوني يير كير هذا قطب تامير يا حليمة بس غير قادينه حاجة اللي يرسل رسو مالي لاني مرك ما مرك قرش إيه مرك كنا قل دوي لا نصفين يا دواي نجا اذكر ما هو وين نجا وذي حسيلايو أي بدي كرامي يشرف بكل هذا لك هل جنكي هي تاريخ دي محوها هراء محوها dadkii kasoo jeeday Soomaaliland ta magac iyo sharaf buqulaa sagaal iyo toban sanadood ba yurta lahayo laga hor joogay kursiga markii uu fuulayna wala hoos yahay dhalinyar very active oo meel kale wax uga muuqdaan oo Soomaaliland bayna wax u yeelan aan la moodin ayaa hoos yahay ragaas ilaa deeshan nin Rabiic Yunus ba kamid aha Cabdullaahi Maxamed Cumar ba kamid aha Xirsi ba kamid aha Mohamed ninka la yiraahdo maxuu aha Maxamuud ba adeeg ragaas way fududeeyeen waxay fududeeyeen in lagu qanciyo saraadintii iyo labadii gol ee qaranka iyo odaygii lagu qanciyo in Soomaaliya ay daruur tahay in la wada hadlo maxamed xaaj ibraahim ciyaal oo qarankan xoo ah in badan la yid xarista shirka siye legendary person hayda inuu garanayno hawshiye uu galiyay dalka iyo maskaxdi iyo daahibayaal ka dambeeyay tiyo daaradu inoo xiran tahay oo ama inuu ku dhex gaajoono ama inuu ku dhareegney daaradeenu inoo xiran tahay bay ka degan kursiga laakiin inamada hoos yaacay ila tuqriga inala carray jatam house ka bilaabay halkaas ay dala wareegay 12 sano ee Soomaaliya qayb kamid ay naga dhigay horta deynamadaas ay ahayd Axmed Lamaanta uu nool yahay ila cibri ah u dheereey malahayn laakiin waa inamadaas yaa taana halkaas ka gabay tikala wax weeyaan Maxamuud wuxuu aad uga sheekay goolka Sanaad gobolka Sanaad waa la wada dagaay oo dad wax weeyaan gobol aad u weyn weeyaan 42% Soomaaliland ee wadanka leeyahay ayuu ka yahay 42% qofkii aan wadanka aqoon oo sida uu imika oo aqoonso maabka Soomaaliland sanaag waxay ka tahay 42% sida loo degaa hadal waa deelo wada degaa gobol laakiin shahooyinkiisa hadaan in yar idin ka taab bari hadaad u baxdo od galool dheer martood midisho martood xeelo martarabiyadii xeelo iyo marto od kulmiyo marto od halka ka gasho ciidani waa 70 kilometer waa bari halka aad ceeddu ka soo baxday weeye waa 70 kilometer feerka daaroon bay halka uga musukeeyo inta aan idin sheegay kalmadda waa nimanka qori jirto iyo nimanka garweyn iyo nimanka oo dad xagga mayd u baxdo
ed marto kal sheekad kal ma marteed iyo fula marteed halka marteed eeri gaaba gashada waa 90 km hadaba markaad u baxdo qooyi aad koonfur bari u baxdo di aad shaad agrada 120 km ba fiqi fuliyo u jirta ami 120 km markaad joogta tuulada fiqi fuliyo galisa tuulo yar ba xaga eeri gaaba ka xigta inta kalena waa niman gaabari laakiin magaalada gudaheeda waa la wada dagaa وأرلاذ إياه عاصمة واحدها دعيت كستعنت تيمت بيد تول ودتجه لكن أكباب جيد إياه حابد جيد إياه بيه جيد إياه محوه حاضر وانما كان حابر يونس بيتجه في قفوليه أنتوا وش لو بقولي لا